markaad su'aal igu weydiiso dilalka magaalada Muqdisho ka dhacaya, dilalku hadda waxaad halkudhig ka dhigataan dilka ka dhaca isgooyska dabka, bajaajkii gaariga staafka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee uu u geystay labadii qof oo walaalaha ahaa ee lagu dilay isgooyska dabka. Waa ka xunnahay, waa dhacdo aada u foolxun, laakiin muhiimaddu waxay tahay jawaab noocee laga baxshay, jawaab intee la'eg ay ka baxsheen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jawaabta aan ka bixinay waa idinku dhan waa arki kartaan 24 saac gudahood in gacanku dhiigley la helo, gaarigii la helo, cidda mas-uulka ahayd la helo, taliskuu ka tirsanaa la helo. Waxaa gacan weyn ka geystay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Qabaha ugu darnaaday mas-uuliyadda fuulaysa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyahooda hormuud u yahay, iyo qaybta baarista dembiyada, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isaga naftirkiisa qadka ka bixin ilaa gacanku dhiigley gacanta laga soo dhigay habeen iyo maalin 24 saac la wada taagna. Dee muhiimaddu waxay tahay wax way dhaceen, booliiskana shaqadiisu waa ka hortag iyo ka dabatag. Haddii ka hortagii la fulin waayo oo askariga markii la qorayo, yacni dadku kuma beerna mas-uuliyiinta dowladdana askarta markay qorayaan kuma beerna, waxay aada u jecliin in askar akhlaaq leh, dad fiican, nidaamsana la xula. Laakiin situationka iyo marxaladaha kala duwan ee askariga naftirkiisa uu maro ayaa keeni karta inuu shil dhaco. Shilkii dhacayna waxaa dhib ah in shil inti dhaco layska aamuso aan laga daaweyn, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay hormuud u noqdeen shilkii dhacay in la daaweeyo. Aad baad u mahadsan tahay. Laakiin dhanka kale, kiiskan dabka ka dhacay oo runtii guud ahaanba dadka Soomaaliyeed aada maaragta walwal iyo walbahaarba ay ka wada muujiyeen, aadna looga naxay dhallinyaro ifka markaasi u hor leh, weliba rajo badan lahaa dunida ka lahaa in ciidankii loogu talagalay in ammaanka ay ilaaliyaan in markaasi halkaasi ay ku dilaan. Sakariye Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Soodo Maxamuud Xuseen oo dad walaalo ahaa isla dhashay, arrintaasi shakiga laga muujinaya waxay tahay in booliisku ay hadleen oo ay sheegeen in gacangu dhiigley lasoo qabtay iyo qofkii markaasi la ogaaday mas-uulkii gaarigaasi lahaa. Haddana shaki kale wuxuu yahay maxaa loo soo bandhigi waayay atleast oo warbaahinta ama si shakiga uu u baxo? Waa mahadsantahay walaal. Markii la rabo in wax la baaro waxay ku fiican tahay inay xogtu xafidan tahay, sababtoo ah haddii wixii la heloba noqoto in wax la bandhigo, raadad badan oo la arki lahaa lumaya oo la qarinaya. Marka baarista arkaanteedaan qabin in wixii la arko la bandhigo, laakiin bunaanudka waxaa wax walba loo bandhigaa cadaaladda ama maxkamadda ku shaqada leh si ay go-aan uga gaarto. Markii go-aanka la gaarayay, laba sifaad ay ku yeelan kartaa in la bandhigo. Sifada kuwaad oo in dhacdada dhacday booliisku uu ka xun yahay, oo dadkii loo geystayna in lala shaqeeyey ay iyagu baqireen oo saxaafadda la hadleen, taas waa idin soo bandhignay. In la soo qabtayna waa idin soo bandhignay. Laakiin hay-adda ku shaqada leh inay baarto ah hoggaanka baarista dembiyada gacanta ku haya galki, kiiskii gacanta ku haya, maalin barriyaadkii iyo waddadii loo maray dilkaasi wax ku kordhintiisa, qoriga rasaasta ka dhacday in la helo, rasaasta qoriga ka dhacday nooca ahaa in la helo, waxaasoo dhan waxaa ku shaqo leh hoggaanka baarista dembiyadoo gacanta ku haya. Asagana wuxuu markii uu cadaaladda dhammaystiray wuxuu si toosa ula wadaagaa maxkamadda, maxkamaddana la rabaa inay go-aanka gaarto oo ay go-aankii ku mudnaa ciqaabtii ku habboonna geysato. Dabcan ugu dambeyntii waa la soo bandhigayaa. Waa la soo bandhigayaa. Ugu dambeyn maxkamadda shaqo u leedahay Soomaaliya. Oo hinta iyo baroorta hooyooyinka Soomaaliyeed ee arrintani ku soo laalaabatay in xilligan 2022 ciidankii markaasi la doonayay in ammaanka ay wax ka qabtaan, haddana falalka noocaas ah ay Muqdisho ku soo laalaabato, maxay ka dhigan tahay tallaabo noocee ayaase loo baahan yahay in arrintan saysan u soo noqon? Waa mahadsan tahay. Talisyada kala duwan ee ciidamada, hadday ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed, isfulu meel walba, talisyadu waxay qaateen go-aan ah in tallaabo laga qaado cid kasta oo ka mid ah talisyadaas oo ummadda Soomaaliyeed dib u geysata. Raallina kama nihi, mana ka noqon doono askari ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliyeed nooca uu rabo ha noqday inuu bulshada dhibaateeyo, mana ka yeelayno. Askartana ma ahaan 700% kama uu dhici karaa shil, wuu dhici karaa kasdhaaf, wuu dhici karaa wax kasta, way dhici karaa. Laakiin muhiimadda mas-uuliyadda ciidanka ah in la xafido bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, wuxuu wakiil ka yahay maalka iyo nafta ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda. 900% waa la qabtaa, wixii qaldamana in la saxaa muhiimadda taiwana saxnaa.
hadii intaan kaga gudubno dilalka ciidamada ilaalada oo ah dadka mas-uuliyiinta dadka shacabka Soomaaliyeed tiro dhowr jeer ah horey ugu geysteen, dhanka kale waxaa jira in Muqdisho maalmahan dhacdooyin aada u xanuun badan la soo warinayo, taas oo markaasi inta badan dilal loo geysta familka dhexdooda ay isku geystaan. Haddii aynu eegno caruurtii walaalaha ee dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim xaggii ayuu ku dambeeyey kiiskooda, maxaase ku soo kordhay oo aan nala wadaagi kartaa maadaama ataa afhayeenka booliiska Soomaaliyeed? Waa mahadsantahay walaal. Caruurtaas waa ka xunnahay sida loo dilay, waana dad yacni aan bini aadannimada raad ku lahayn sameeyey kiiskaas. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu ahaa indhihii ugu horreeyey goobtaasi taga. Waxaan raad iyo ehelkiiba isugu yeernay xarunta baarista dembiyada. Caruurtii waa geeriyootay, meedkoodii waa la helay, qaybta baaristana waajibkii ay leedahay way ka gudatay. Laakiin hadda waxaan daba taagannahay ciddii kiiskaas geysatay oo ilaa hadda hoggaanka baarista raad uu u hayo oo la baarayo. Baaristaasna waxay natiijo ka soo dhashaa oo waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin booliiska Soomaaliyeed marna raali kama noqonayo falalka noocaas inay magaalada Muqdisho ka dhacaan. Laakiin falalkaas badi waxaa aada u dhaleeceynaynaa waxa ka imaanaya social media-ha ee bulshada Soomaaliyeed ka baranayso dhaqankii Soomaaliyeed oo ku beyska u ahaa diinteena suuban, in social media waxyaabo laga arko la sameeyo, waxyaabahaas iyo maanduuriyihii oo magaalada laga isticmaalo si kotorobaana u soo gala, waxaasoo dhan waxay suurto geliyeen. Yacni ma dhihi karno cunug Soomaaliyeed ayaa nin Soomaaliyeed dili kara asoonan xiskiisa iyo maanduuriyi wax isticmaalin. Waxaasoo dhan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed arrinkaa ka jawaabaya taliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu sameeyey hoggaan la yidhaahdo hoggaanka dhaqanka iyo diinta, hoggaankaas oo wacyigelin iyo isugu dari doona ciddii laga wacyigelin waayey dhibaatada ay wadana ciqaab sameyn doona oo u gudbin doona maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda ku shaqada leh si loo waafajiyo. Waxa annaga u eedaynaa bari yacni horumarka tiknolojiyadda ummadda ay gaartay, social media la isticmaalayo, dhaqankeena dhaqan ahayn la soo minguurinayo, laga baranayo arrintaas oo ummadda Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed ba aan ka codsanayno in laga wacyigeliyo bulshada goob kasta oo ay joogto. Afayeene, aad baad u mahadsantahay. Mararka qaar dhanka kale waxaa jira dilal dadka shacabka ay isku geysanayaan, gaar ahaan arrimaha qoysaska, oo tii ugu dambeysay tabeelaha Sheekh Ibraahim marka laga soo tago waxaa jirtay arrin kale oo ka dhacday degmada Xamar Jajab oo ah in haweeney sayigeeda markaasi uu u dilay $25. Arrintaasi iyo arrimo kale oo aada u soo laablaabtay maxaa loo sababeyn karaa haddii aad baaritaan aad sameyseen? Walaal, horta dhimashadu waa makhaadir Ilaahay keeno. Qofka ha lagu sababo ruux kasta ha ku sababee geeridu waqtigeeday dhacdaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dadka degan gobolka Banaadir, waxyaabaha aan annagu rabno haddaan booliis nahay in laga wacyigeliya waxay tahay yacni waxyaabahan laga bartay social media, musalsalada iyo waxaasay bulshada daawanayso waxay ka dhaxlayaan dhibaato mid aan caafimaad ahaan u roonayn, dhaqan ahaan u fiicnayn. Laakiin geeridu sabab kasta ha keentay qofku wuu dhimanayaa, maalinkiisa ma dhaafayo. Hooyadaa Soomaaliyeed oo seygeeda mindida ku dhuftayna waan u tacsiyeynaynaa, oo horena waa ugu tacsiyeynay. Laakiin waa ka xunnahay hooyo Soomaaliyeed inay geeriyooto, sababtoo hooyadu waa mugga qoyska. Booliiska Soomaaliyeedna raadkii iyo dadkii u tagay horta fal kasta oo dhaca booliisku hormuud u ahaa inuu wax ka jawaab celiyo. Waa baxsaday goob kasta ha ku baxsado qofkii dembigiisa. Guud ahaan geyiga Soomaaliyeed xiriir naga dhexeeya fadhiyadeeda booliiska waa midaysan yihiin. Waxaad markhaati ka tahay nin ku dilay meel duleedka magaalada Muqdisho qoys iyo gabar uu rabay iyo tulkiis intii baabaashay baxay gaalkaci laga soo qabtay, waa ka warhaysa oo maxkamadda la waafajiyey. Sidaasi la mid ah ma baxsan karo shaqsina. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkan wuxuu ku guuleystay in xiriirkii Interpol ee booliiska Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, xeebnimadii buuxdana la qaato, wixii tasiilada iyo facilitatada oo laga rabay booliiska Soomaaliyeedna la baxshay. Taasi waxay noo saamaxaysaa xitaa haddii dembiila uu ku baxsado dalalka deriska ama dalalka Yurub inaan ka daba tegi karno, soo qaban karno, Interpolna ay gacan naga siin karto.
marka goob kasta ku baxsaday dambiilaha aqr wuxuu ku dambeyn doonaa gacanta booliska iyo sharciga insha Allah. Aad baad u mahadsantahay Afiyeene. Waxa Carabka ku dhufatay in waxyaabaha dilalka dadka shacabka isku geystaan ay sabab u tahay social media iyo filimaanta markaasi aad loo daawaday, iyo sidoo kale maandooriyaha oo dhibaato ku haya guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxay booliska Soomaaliyeed ay u beegsan la'yihiin goobaha waa la ogyahay magaalada Muqdisho ee lagu gado waxyaabaha maanka dooriya, iyo sidoo kale dadka isticmaala si dhibaatadan, haddiiba baaritaanada aad ku ogaateen dhibaatadan inay maandooriyo keenayso? Walaal, waa beegsanay. Todobaadkii lasoo dhaafay 4 xarumood oo waxyaabaha maandooriyaha lagu gado iyo dadkii gada ayaan soo qabanay, oo hadda horgeyn maxkamad DR waa kiiskooda hoggaanka baaris dambiyada haya. De booliska Soomaaliyeed ma fadhiyo, laakiin bulshada Soomaaliyeed oo hadda garatay dhibka taagan in booliisku uu gacan u noqdo ayagana ay soo ribood gareeyaan, aad iyo aad ugu mahadcelinaa bulshada gobolka Banaadir hadda si aan sidii hore ahayn ula shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida markhaati ka tahay Cabdicasiis taliyihii booliisku waa xusuusataa inuu burburiyey goobo lagu gadaa maandooriyaha, lana qabtay dadkii gadaay. Sidoo kale qeybta bari waxaad markhaati ka tahay in taliyihii qeybta uu warshadan lagu maandooriyo lagu sameeyey soo qabtay. Waxaasoo dhan booliiska gacanta ku haya mugga magaalada iyo ciidanka jooga booliiska Soomaaliyeed shaqadoodii oo joogto ah har iyo habeen ay hayaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo culimada iyo indheergaradka iyo dadka, yacni dadka indhaha waa bulshada, inay wacyigelinta nala qaataan, nala sameeyaan, gacan nagu siiyaan in bulshada la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo maandooriyaha oo kotorobaan aan la arki karin, laga wacyigeliyo waxyaabaha xumaanta ah, musalsalada iyo balaayada laga daawado. Waxaasa waxay ku imaan kartaa in bulshadii booliiska ay wada shaqeeyaan, lana gungaaro nadiisi ay bulshada bad qabta iyo booliis.